gudoomiyaha banka dhexe ee somaliland professor ali cabdilaahi daahir oo ay weydiin yar mas-uuliyiin ka tirsan banka ayaa saaka hortagay guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida ee somaliland oo kulankan oo ay goobjoog ku ahayn badiba xubnaha guddi hoosaadka joogtada ee aqalka golaha guurtida ayaa intii uu soconayay waxaa si aadan loogu lafaguray xaaladda dhaqaale iyo sidoo kale shaqooyinka banka u haya qaranka halkaasi oo mas-uuliyiinta banku ku soo bandhigeen mudanayaashii xaadirka ku ahaa kulanka ana markii kulankaasi soo dhammaaday warfidiyeenka la hadlay dayib guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida iyo sidoo kale professor ali cabdilaahi daahir guddoomiyaha banka dhexe ee somaliland oo faahfaahinka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen maanta halkan waxaan ugu yeernay guddoomiyaha baaranka jamhuuriyadda somaliland si aan uga wareysano haddaanu nahay guddiga joogtada ee golaha guurtida jamhuuriyadda somaliland shaqadii qaranka uu hayay wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban doono si fiican oo dhinacyo badan taabanaysa oo aqooni ku dheehan tahay iyo waxbarasho ayuu noogu jawaabay hawshii iyo wixii aanu kala kulanayna aada baanu uga rangoorgaraysanay sidaasaanu golaweynihi ku gaadhsiin doonaa wixii aanu uu noo sheegay iyo hawlihii aanu ka qoranay wixii aanu kala hadhnay sidaa guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtidu uu idiin sheegay waxaanu saaka halkan ku nimid guddida oo noo yeedhay runtii yeedhmadaas oo ah tii constitutionalka ahayd sharciga ahayd ay u igmanaayeen annaguna waanu soo ajiibnay waxaanu uga warranay guddida banka dhexe jamhuuriyadda somaliland shaqadu qaranka u hayo guud ahaan waxyaabaha qorshayaasha wixii noo qabsoomay muddada aanu joognay iyo wixii mustaqbalka noo qorshaysanba runtii si fiican baanu isku wareysanay wixii su-aala ahaa iyo wixii warbixin ahaaba si fiican baanu u dhammaysanay waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa guddida oo runtii si xilkasnimo leh runtii iyaguna talooyinkooda iyo tusaalooyintooda nagu soo jeediyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waana dee arrin naga dhaxayso oo runtii hay-adaha dowladda iyo golayaasha mar kastaba wada shaqaynta ayaa naga dhexeeya iyo ina annaga laftigeyga nagu kormeeraan shaqooyinka aanu qaranka u hayno wixii dee kolba ay u baahdaan su-aala iyo warbixinna aanu uga siino mid ka mid unbay ahayd tii u dambaysa insha allah noqon mayso aad iyo aad baan uga mahad celinayaa faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga somali cable argeysa